liiska golaha wasiirada oo dhammaystiran. Mahdi Axmed Guleed Khadar, ra'iisul wasaare ku xigeen. Xildhibaan Dr. Iimaan Cabdullaahi Cali, wasiirka awqaabta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta. Xildhibaan Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambaasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga. Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambaasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Awees Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdullaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha. Khadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dib-u-dhiska. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha. Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha. Dr. Fawsiya Abiikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiri, wasiirka dhalinyarada iyo sportiga. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Xildhibaan Professor Saalim Caliyow Ibro, wasiirka korontada iyo biyaha. Dr. Maryan Qaasim Axmed, wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Wasiiru Dowlayaal Cabduqaadir Macalin Nuur, madaxtooyada Cabdullaahi Xaamud Maxamed, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xildhibaan Axmed Cumar Islow, wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yuunis, wasaaradda warfaafinta. Dr. Ciise Wahliye Maalin, wasaaradda cadaaladda. Xildhibaan Cabdicasiis Carmaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, wasaaradda korontada iyo biyaha. Xildhibaan Cilmi Cumar Ceynsane, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasaaradda cadaaladda. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, wasaaradda gaashaandhigga. Xildhibaan Maxamed Xayir Ibraahim, wasaaradda maaliyadda. Cabdullaahi Faarax Weheliye, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta. Cabduqaadir Axmed Kheyr Cabdi, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen, wasaaradda amniga gudaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmi Xirsi, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cabdalla Xaaji Cali, wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Axmed Cabdi Kaariye, wasaaradda howlaha guud iyo dib-u-dhiska. Xildhibaan Cabdullaahi Bile Nuur, wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Cabdi Xakiin Xasan Ashkir, wasaaradda awqaabta iyo arrimaha diinta. Wasiir ku-xigeenada Xildhibaan Ismaan Aadan Dhuubow, wasaaradda awqaabta iyo arrimaha diinta. Xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdullaahi Sheekh Cali Qalooco, wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Cabdullaahi Colaad Rooble, wasaaradda gaashaandhigga. Mukhtaar Mahad Daa'uud, wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga. Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Xildhibaan Dr. Xuseen Cabdi Cilmi, wasaaradda arrimaha dastuurka. Xildhibaan Fahme Axmed Nuur, wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Xildhibaan Xaamud Cali Xasan, wasaaradda beeraha.
xildhibaan Maxamed Khaliif Diiriye Shakuut wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil wasaaradda howlaha guud iyo dibuuriska, xildhibaan Samre Ibraahim Cumar wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Maxamuud Cabdiqaadir Warsame wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse wasaaradda Amniga Gudaha, xildhibaan Cabdikariim Khaliif Dalac wasaaradda Xanaanada Xoolaha, xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen wasaaradda Caafimaadka, xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshiro wasaaradda Kalluumeysiga iyo Khayraadka Badda.